kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka s b c oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada boosaaso. qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaare kheyr oo ku guulaystay in heshiis nabadeed la dhex dhigo beelo hore ugu dagaalamay deegaanada huurshe iyo xeraale; xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soomaaliya oo rajo ka muujiyey dacwaddii u dhexaysay kenya iyo soomaaliya ee ku aadaneed arrimaha badda; magaalada badhan ee gobolka sanaag oo yeelatay guddoomiye iyo ku-xigaankiisa; iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya oo ka qayb galay gunaanaadka shir dib u heshiisiineed oo ka socday magaalada hobyo ee galmudug. qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka caalamka ee telefishinka s b c. intaan ku guda jirno hase ahaatee qadar adeega bulshada, mar kale kulan wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii oo fidsan oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee s b c ee boosaaso. waxaana idiin waramaya anigoo xamse cabdirashiid jaamaca. aan ku bilownay, ra-iisul wasaare xasan cali kheyre ayaa waxa uu ku guulaystay in heshiis nabadeed laga gaaro colaadii u dhexaysay bulshada huurshe iyo xeraale. warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheenna cumar buule. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan cali kheyre ayaa goobjoog ka noqday saxiixa heshiis nabadeed oo ay si wada jir ah u gaareen bulshada ku nool deegaanada xeraale iyo huurshe ee gobolka galgaduud, kuwaas oo muddo sannado ah u dhexaysay dagaal uu dhiig badan ku daatay. guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta galmudug doctor cabdiraxmaan baadiyow ayaa akhriyey qodobada ay labada dhinac ku heshiiyeen. hantida maguurtada ah, in wixii hanti maguurto ah oo ka maqan bah ina afrax oo ku yaalla xeeraale ama meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo, sidoo kale saddexda jufo ee kale ah muuse fiqi, cumar fiqi, bah maxamuud ee xeeraale ku hartay in wixii hanti maguurto ah oo ku maqan huurshe iyo meel kasta oo deegaanka ka mid ah loo celiyo dhiig. waxaa la isla qiray in dhimashada dagaalkii ka dhacay deegaankaas ay dadka ku dhintay ay gaarayaan 76 qof. waxaa lagu heshiiyey in wixii dhimasho ah xaalkooda ay la wareegto dowladda, kana keento xal degdeg ah si loo daaweeyo qoysaskii dhimashadu saamaysay. xasan cali kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya, ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ka qayb qaatay in lagu guuleysto dhammaynta colaadii uu dhiigga badan ku daatay iyo in ay heshiis wada gaaraan labada dhinac. odayaasha labada dhinac ayuu ra-iisul wasaaruhu ugu mahadceliyey dadaaladii hagar la-aaneed oo ay ugu dambeyn sababtay in bulshada ku nool xeraale iyo huushe ay si wada jir ah u heshiiyaan. dhibkii aan ka heshiinay haddii aan dib ugu noqonno, colaad ka liftay wiil iyo aabbihiis, laba isla dhalatay, laba ilmo adeera ah, dhallinyaro iyo waayeel meel ku wada koray inay is salaami waayaan ama isu imaan waayaan ma ka turjumaysa keliya xeraale, waxay ka turjumaysaa dhibka gaaray ummadda Soomaaliyeed waxa uu leegyahay. halkan caawa, halkan markaad ku gaarteen maadan ugu hiilina xeraale, maadan ugu hiilina mustaqbalka caruurtiina, maadan ugu hiilina dan gaar ah, laakiin waxaad samayseen taariikh cusub oo iftiimaysa oo baal dahaba ka geli doonta taariikhda dalka Soomaaliyeed haddii ilaahay raadiyo. cumar buule, s b c t v, muqdisho. xeer ilaaliyaha guud ee qaranka soomaaliya ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey dacwadda u dhexaysa kenya iyo soomaaliya oo ku aadan badda. warbixintan
waxay noo faahfaahinaya mar kale wariyahena Cumar Buule. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dacwadda badda ee u dhaxeysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Xeer ilaaliyaha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay rajo badan ka qabto in ay ku guuleysato dacwadda la xiriirta badda. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Dr. Axmed Cali Daahir ayaa ka dhawaajiyay in dowladda Kenya ay qarka u saaran tahay in ay isaga baxdo kiiska dacwadda ee ku sheeganayso lahaanshaha qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa xusay in 9ka bishan uu furmi doono kiiska dacwadda badda, isla markaana dowladda Soomaaliya aysan marnaba gorgortan ka geli doonin badda, ayna ku qanacsan tahay go'aanka ay gaarto maxkamadda adduunka ee ICJ. 9ka bisha September soo socota waxaa noo yaala kayskii weynaa oo dacwadda badda. I'm glad inuu yusuf garaad fadhiyo oo doodii hore nala joogay, tanna waa rajaynaynaa inaan nala joogtid marka, because wax badan ayuu ka ogyahay. 9ka bisha September insha allahu waxaa dhacaya doodii ugu dambeysay. 4 maalmood, 2 maalinna Soomaaliya iskale, 2 maalinna Kenya iskale, maalin dhexana waa firaaq. 13 bisha inaga soo gabagabowaysaa, kadibna waxaa loo dirayaa xukun. This is the final stage way marka xukun baa loo dirayaa markaa wixii ka dambeeya. Ma idin iyo jabinaya, laakiin waxaa ogaataan mindidiina lagu gowrici lahaa gacanteena waa ka baxday. Judges baa u dhiibanay, Kenyana judgeskaasi u dhiibatay. Ciddii lagu gowracaba gacanteena kuma jirto. 15 garsoore oo halkaa soo fadhiya ayaa xukminaya iyaga go'aanka gaaraya. Ma abilna male period wax racfaan oo leedahayna malaha. Waa u bareernay runtii, go'aankeedana waa qaadanay, geesinimadeedana waa yeelanay, because waxaan aaminsanahay dartood, waxaan aaminsanahay inay tahay xaq sharci dhinac walba marka loo eego inaan leenahay annagu oo dhulkeenni ay tahay baan aaminsanahay. Waana hubnaa inta badan in aan ku guuleysanayno insha allahu tacaala. Inaan ku guuleysanaynana waan aad baan ugu rajo weynahay insha allah. Waxaan marka rabaa in Soomaalidu ay si fiican u ogaato, number one, ducadiina waa muhiim oo dadka Soomaaliyeed dad islaam waaye, ducadiina waa muhiim. Midda labaad oo muhiimka iyadana waxa waaye inaan u midowno qadiyada noocaas oo kale, oon la siyaasadeynin, oo aan muxuu ahaa ii sheeg loo fiirinin waxyaabo kale, oon la qabyaaladeynin. Mashaakilaadkeena waa garanaynaa, inaan mashaakilaadkeena laga leexiyo ishigaas oo loo arko ishi Soomaaliya oo dhan mideynaya, loo midaysan yahay. Haddii aan isku uurnahay oon isku kalsooni nahayna, waxaan aaminsanahay xagga sharciga waa ku guuleysanaynaa. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu booqasho ku tegay saldhigga booliiska iyo sidoo kale xarumaha ciidamada nabad sugidda iyo danab ay kaga sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Warbixintan waxay noo sii anbaqaadaya wariyaheena Cumar Buule. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray saldhigga booliiska Dhuusamareeb iyo xarumaha ciidamada kumaandooska danab iyo nabad sugidda ee qaybta ka qaadanaya adkeynta amniga magaalada Dhuusamareeb inta ay socdaan howlaha loogu diyaar garoobayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay ciidamada ku sugan xarumaha uu kormeeray ayaa sheegay in madaxda dowladdu ay aad ugu faraxsan yihiin shaqada wanaagsan ee ciidanka qaranka u hayaan, ayna ku faanto ciidamada nafta u horeeya ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uuna kula dardaarmay in ay si wada jir ah u laba jibaaraan shaqada ay u hayaan qaranka. Waa Galmudug adduunyada indhaha ay ku hayso, adduunyada u furan, rajo badan ay ka muuqato, dowladnimo laga rabo, walaalihiin iyo xaasiskiina iyo caruurtiinana ay ku manafacsan doonaan. Idinkaa degan meesha, idinkaa la rabaa inaad quruxsataan magaaladiina, ma qurxanaanayso haddaan amnigeeda laysku hallayn karin. Hadda waa ka sii daran tahay marka. Waxay cadowgu isku dayayaan inay horumarka ka hortagaan,
idinkana waxaa tihiin kuwa la rabo horumarka inay keenaan qabiil lahayn oo hadafkoodu yahay qarannimo wadaninimo iyo soomaalinimo oo weliba diyaar u ah inay dalkooda xoreeyaan inay halkan ka muuqdaan. Aragtidiinna ayaa iftiin ka muuqda iyo qarannimo iyo dowladnimo. Waxay la dhihi jiray ciidankii xoogga dalka soomaaliyeed ugu yaqaanay oo libaaxyada afrika la dhihi jiray ayaa tusaale saxa oo halkan ka muuqda. Markii laydin arko waxaa qalbiga kaa gelaysa inaad ku dhiirato inaad boqolkiiba boqol guulaysanaysa. Marka waa idiin mahad celinaya, waa idiin hambalyaynaya, waa idin soo salaamay. Sidaa magaaladan u timaadeen hamiga dadka uu isbedelay, niyadoodu koray u kacday. Ciidan akhlaaq leh, asluub leh, tababaran ciidan ah inay yimaadeen magaalada waa laga sheegay, waa laga dareemay. Waa mahadsantihiin Ilaahay idin fudaya, waa idin soo duceynaynaa. Dadka iyo dalkiinana abaal xooggana idiin hayaan. Marka waxaan idin leenahay Cumar Buule, SBC TV Muqdisho. Soomaaliya! Haro! Soomaaliya! Haro! Soomaaliya! Haro! Soomaaliya! Haro! Gor gor! Haro! Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamul goboleedka Hiir Shabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Warbixintan waxay noo sii anbaqaadaya wariyaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Cureys. Wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Wasqaliif Airport ee magaalada Beledweyne, waxaana soo dhaweynta qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan kan degmada Beledweyne, xildhibaana ka tirsan Hiir Shabeelle oo ku sugnaa magaalada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha ayaana waxaa loo soo galbiyey xarunta lagu arrimiyey maamulka gobolka Hiiraan, waxaana ugu horreyntii markaasaa dala soo dhaweyn goobta ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Araale. inaan ku soo dhaweyno gobolka Hiiraan, caasimadda gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne, madaxweynaha dowlad goboleedka Hiir Shabeelle mudane Dr. Maxamed Cabdi Waare oo maanta booqasho loogu yimid inaan ku soo dhaweyno annagoo aan u kala harin dhammaan qaybaha bulshada ee gobolka Hiiraan sida halkanba ka muuqata. Haddii ahaan lahayn maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hiir Shabeelle, mas-uuliyiin sare, haddii aan lahayn qaybaha maxaan ku dhahdaa dhallinyarada, haweenka, culimaaguddiinka, maxaan ku dhahdaa sharaf iyo raynrayn ay u soo dhaweeyeen madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay soo dhawow, waxaan joognaa waqti dambe. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey olajeedka u yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo runtii xoogga saari doonaa annagoo la kulmi doona biidnillaahi tacaala odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan si loo xoojiyo dib u heshiisiinta, isu soo dhawaashaha, taasoo ujeedadeedu ay tahay in horey loo dhaqaajiyo barnaamijkii dhismaha golaha deegaanka ee magaalada Beledweyne. Barnaamijkaas oo dad badanuna ay niyad fiican ay u hayaan, dad badanuna ay waswaas badan ka qabaan. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hiir Shabeelle ayaa soo hadal qaaday qorshaha dib loogu dhisayo galmudug mideysan. Runtii aan taageerno, aanan u duceyno barnaamijka nabadeed iyo barnaamijka dib u dhis oo ka socda maamulka goboleedka aan deriska nahay ee galmudug. Runtii barnaamijkaas aad aan u soo dhaweyneynaa galmudug oo toosta oo walaala oo loo wada dhan yahay laga soo bilaabo gaalkacyo ilaa guriceel laga soo bilaabo hobyo. Cabdinuur Cismaan Aadan Cureys, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne. Maxkamadda ciidamada qalabka sideed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey rag lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay suuqa Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Cumar Buule ayaa mar kale warbixintan inoo anbaqaadaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sideed dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la horgeeyey
rag lagu soo eedeeyay inay ka dambeeyeen qarax ka dhacay suuqa kaawo goday ee magaalada Muqdisho. Cumar Buule ayaa mar kale warbixintan inoo ambaqaadaya. Saddexdan eedeysane ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku eedeysay in ay ka dambeeyeen qarax 26 November ee sanadkii tagay ka dhacay isgoyska kaawo goday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Muumin Xuseen Cabdullaahi oo ah ku xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor akhriyay eedeymaha lagu soo eedeeyay eedeysanayaasha. Qaraxaas waxaa sameeyay isku soo xiray ka soo buuxiya gaariga Sayid Cali, wuxuuna u soo dhiibay eedeysanaha koowaad Xasan Cali Macalin Barre. Xasan markii la qabtay, haddii qatartiisu gaarigaas ummadda ka badbaadi lahayd, waxaa ogaaday oo soo wacay Xasan Sayid Cali in la haayo. Markuu ogaadana otomaatig wuxuu qarxiyay gaariga isaga gacantiisa ku qarxiyay. Inuu gacantiisa ku qarxiyana sifooyin caddaynayaan haynaa. Toddobaad gaarigaas gacanta Sayid Cali ku jiray. Gaarigaas waxaa lagu qarxiyay tiknoolajiyadda qarxi kartay ee taleefan gaarigaas ku dhex jiri kara. Intaas haba yaraatee ma jirin. Sayid Cali uu soo jaajgareeyay taleefoonka ku xirnaa gaarigaas. Mar kale sidiisu Sayid Cali waa farsamayaqaan, isaga gacantiisa ku sameystay qaraxa, isagana awooday inuu meeshii loogu talagalay markii loo geeyay inuu qarxiyo. Abuukaatiyaasha u doodayey eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka dalbaday in dhalinyaradan xurriyadooda dib loogu celiyo maadaama bay yiraahdeen ay ahaayeen kuwa naftooda la baxsanayey. Marka ninkan wuxuu ahaa nin darawal ah, baabuurtan yiraahda Laangaruusulada ka shaqeysa, marka ayuu darawalka ahaa. Muddo badan ay qabteen ay xireen nimankaas, ayagu oo ku eedeynaya darawalada isticmaashaa. Marka ugu dambeysa waxa lahay, haddaan dib dambe jidkan u soo martay waa ku dilaynaa. Sidaas ayuu uu soo cararay kaawo goday ku deganaa, Madiina ku deganaa. Ilmihiisa iyo reerkiisa waxaa jira marka cabsi uu ku joogay meesha. Hal marag ehna meesha laguma soo qoran, qiraal asaga ehna lama haayo, weligiisna ma noqon. Marka 383 oo hadda aadiisa ku qoran, waa qof buu qoran, waa inuu ku danaystaa ama dembiyo kale uu ku galo ama waxyaabo kale uu ku farsameeyo. Hal xabo uu sameeyey male. Magacaas uu khaldayna waa sheegay, wuxuu rabay inuu darooga iga badatay. Baarasna kuma imaanana magaca saxda asaa sheegay. Uu yiri war miyuu raalli ahaada, magaca haday nin sheegay magacay saxda ma ah. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda. Dhageysiga garmaqalka la xiriira saddexda eedeysane intaas ayuu ku dhameystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saaray. Cumar Buule, SBC TV, Muqdisho. Maamulka gobolka Sool ayaa waxay dib u celiyeen dad hore uga qaxay colaadii koonfurta gobolka Sool, waxaana odayaal halkaasi ka hadlay ay sheegeen in ay soo dhammaatay colaadii u dhexaysay beelihii halkaasi ku dagaalamay. Warbixintan waxay noo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdifataax Maxamed Cabdi. Maanta wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolku ayaa gaaray magaalooyinka Dabataag iyo Dhumay ee koonfurta gobolka, waxaana wafdiga ku wehelinayay waxgaradka labada beelooda. Ujeedka safarka ayaa daaranaa xoojinta nabadda, isdhexgalka bulshada labada beelooda, iyo sidii ay dadku ugu noqon lahaayeen deegaanadii labada beelood ku kala maqnaayeen. Waxaan u nimid in aanay Dhumay la wada dego. Horta wax Ilaahay loogu mahadnaqo labada jeerba arintaasi si wanaagsan bay u dhacday. Maantana odayaashu diyaar bay u yihiin runtii in xaqiiqda la isu sheego oo la kaftamo oo waxa jira la isu sheego oo nabadda qayb ka tahay. Runtii ciidankaas aanu idinkanay laba ujeedo u joogaa. Ujeedada koowaad waa nabad ilaalin. Sidaa uu Baashi sheegay, ayaad kula shaqaynaysaan, nabaddana ku ilaalinaysaan. Qorshaha uu idin soo bandhigayna labada tuulo waa laga fulinayaa iyo meeshii kale dowladdu u gudubtaba. Qorshaha labaad waxa weeye waa nabad dhaliyaal. Haddii dhibaato dhacdo, nabadda uu dhalinaya. Nabadgelyada waxaa lagu sugayaa in qoriga la ururiyo, qorihiina lama qaadanayo. Magaalada qori ooliya ma jiro. Xerada ciidanka wixii magaalada hub yaalla la dhigayaa, halkaasaa lagu ururinaya. Ninka miyiga ka soo galaana checkpointiga uu taliyo u sheego. Ta kale runtii dee beeluhu odayaashu aad bay uga soo shaqeeyeen nabadda. Meel dheer bay u tageen. Maanta waa gabagabadeedii baynu marayna. Tuulooyinku way tartamayaan runtii. Waxaa lagu tartamayaa hadhow marka la kala tago waa la saxmanaya. War meel heble maxaa ka muuqday waa la odhanaya. Cidi koobka qaada waa la sheegayaa oo Facebookyada iyo websaydada lagu soo qori doonaa. Tago. Dowlad deegaanka waxaan ka codsanaa iyadana ciidamadii ay ballan qaaday
deegaanada aan iska soo galno ay u ballan qaaday ee aan xadka ka wadaagno in iyadana degdeg u keento aan maanta wadnaa qof walba inuu gurigiisa baydkiisa iyo baradiisa ku soo noqdo ee marka ay dhacdo nabadu ee ummadu ay nabad qaadato ee heshiis isugu soo noqoto ninka gurigiisa ma guban barkadnimo kama guban waxay noqonaysaa mar hadduu nabadgelyo qaato oo meeshiisii yimaado baydkiisii yimaado inuu dhisan yahay oo kale ilaa shirkii jigjigay go'aamadiisii waxa weeye wax dhib oo labada reer dhex martay ma jirto dalaadii intii nabaddaas adaan u fadhiisannay waxa weeye roobkii baa inoo daayay waxa weeye dhulkii barwaaqa ka dhacday waxa weeye xooli baa ilaahay inoo barakeeyey dhammaystiro baa maanta halka loo marayaa in dadkii degaanadii lagu soo celiyo nin walba barkadiisa iyo gurigiisii lagu soo celiyo oo waxa weeye dadka degaanka qolo walba ee reer dhumay ay soo dhoweeyaan dhankooda kaloo ka maqan waxba annagu maanta waxaan u soconnay in qof walba dib dambe ayda noo odhan odayaashiisuma kaaya keenin qof dambe gurigiisa ka dooni mayno meel dhimanoo aanu tagna mooyaane intaanu marray kii ka maqan isagaa ka maqan annaga naga sugi maayo annaga nalaga sugi maayo qof walba isagaa gurigiisii u madax bannaan taanu maanta u soconnay waa ta inta nool inaynu u talino laakiin wax dhiba aanu ognahay oo aan nabadgelyadii la qaatay ahayn dhammaan dhallinyaro iyo waayeel rag iyo dumar oo aanu maanta halkan kaga warbixaynaa ma jiro waxaa loo socdaa wixii dhacay aafadii dhacday ilaahay wayna ka gudbiyee sidii loogu walqali lahaa nabadda maanta inoo qabsoontay walqasheediina way socotaa waana lagu ducaystay nabad baanu daadihinaynaa tii jigjiga aanu ka keenna baanu daadihinaynaa tii laas aanood aanu ka soo qaadnay baanu daadihinaynaa tii dhumi aanu la soo maray baanu daadihinaynaa haddaad reer daba taagatihiin ma nala qaadateen beelihii walaalahayn iyo maamulka soomaalilan ee inoo kacay ee ina kala joojiyey ee inoo shaqeeyey ee juhdiga badan ina geliyey baanu ku fadhinay annagu gelbis baanu ahayn waxaanu gelbinaynay nabad nabad baanu gelbinaynay in maantana maalintii ugu dambaysay aynu isdhexgalay ilaahay mahadi weeye isu nimid waxa weeyaan dadkii degaanadii sidii loogu celin lahaa oo nin walba gurigiisii iyo barkadiisii u tegi lahaa oo isagoo nabada nin walba degaankiisi u tegi lahaa qodobka ugu muhiimsan maanta loo soo ambabaxay waa qodobkaa weeye dhibaatadu ma aysan saamayn oo keliya deegaanada koonfurta xitaa waxa ay saamaysay gudaha magaalada tani laascaanooda marar badan ayaa la geliyay xaalad bandow ah iyadoo laga cabsi qabay inay dhacaan iska hor imaadyo lala xidhiirinayo dagaalada xilligaasi ka holcayay deegaanada koonfurta gobolka sool cabdifataax maxamed cabdi telefishinka s b c laascaanood dhibaatadu ma aysan saamayn oo keliya deegaanada koonfurta xitaa waxa ay saamaysay gudaha magaalada tani laascaanooda marar badan ayaa la geliyay xaalad bandow ah iyadoo laga cabsi qabay inay dhacaan iska hor imaadyo lala xidhiirinayo dagaalada xilligaasi ka holcayay deegaanada koonfurta gobolka sool cabdifataax maxamed cabdi telefishinka s b c laascaanood madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaan axmed madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka jubbaland warbixintan waxaa kismaayo nooga soo diray wariyaheena faarax sahal cumar shirka khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada jubbaland oo maanta uu shir guddoominayey madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed maxamed islaam ayaa looga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin tabashooyinkii ka dhashay doorashooyinka madaxweynaha iyo baarlamaankaee dhowaan dhacay xarhigga wasiirka amniga jubbaland iyo xayiraaddii duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalada kismaayo waxaana howlahaasi loo xilsaaray guddi ka kooban 7 wasaaradood wasiirka warfaafinta jubbaland cabdi xuseen maxamed ayaa warbaahinta oga waramay waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi maanta ay taariikhdu tahay 5tii sebteembar waa khamiis waa shirkii golaha wasiirada ee jubbaland ajendaha shirka wuxuu ku saabsanaa xaaladda siyaasadda iyo amniga oo madaxweynuhu uu warbixinna ka bixiyey xaaladda wasiirka amniga qodobka saddexaad oo ah wasaaradda arrimaha gudaha tabashooyin ka dhashay doorashadii iyo halka ay marayaan tabashooyinkaasi qodobada ajendaha intaas ayay ahaayeen waxaa shir guddoominayay madaxweyne axmed maxamed islaam amniga
warbixinada taas madaxweynuhu bixiyay kadib waxa dood dheer iyo falanqeyn laga galay qodobada kale ee aan sheegay hoos ku xusan waxaana soo baxay go'aamadan hoos ku qoran qodobka koowaad xariga wasiirka amniga iyo xalibaadda diyaaradaha waxaa loo saaray 7 wasaaradood oo kala ah arrimaha gudaha waxbarashada gaadiidka caafimaadka madaxtooyada warfaafinta dhalinyarada iyo isboortiga 7 wasaaradood ayaa loo xilsaaray xariga wasiirka amniga cabdirashiid iyo arrinta iyana dhibaatada ku keentay shacabweynaha jubbaland ee xalibaadda diyaaradaha oo baaqyadeenadii hore ku jiray qodobka labaad wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad mudane maxamuud sayid aadan oo ka kooban 11 xubnood ee golaha wasiirada ayaa u baxaya wafdi ku baxaya ku aadaya jubbaland kuwaasoo uur ku wargelaya xaaladda amni iyo kuwa nololeedba shacabweynaha jubbaland qodobka saddexaad golaha wasiiradu waxa ay ugu baaqayaan xukuumadda federaalka soomaaliya inay si degdeg ah u sii daayaan wasiirka amniga ee jubbaland faarax sahal cumar raadiyo iyo telefishinka caalamiga s b c magaalo xeebeedka kismaayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay magaalada hobyo uga qayb galeen gunaanadka shir dib u heshiisiineed oo halkaasi ka socday warbixintan waxay noo soo diray wariyaheena saadiq cabdishidane gunaanadkii shirkan oo kontan cisho soconayay waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya salaadiin iyo waxgarad ka kala yimid deegaanada galmudug qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada galmudug ayaa halkan muddo kontan cisho ah ku shirsana waxayna ka wada hadlayeen waxyaabaha dhexdooda ka jira dib u heshiisiin dhaba oo laga dhex dhaliya beelahan iyo sidoo kale horumarka galmudug sidii ay qayb uga noqon lahaayeen qaar ka mid ah salaadiintii ka qayb galay ayaa gunaanadka shirka halkaasi hadalla ka jeediyey maanta runtii waa farxad iyo rayrayn aad u weyn waa arrin aad u qiimo badan waa gole la mahadiyo aan rajaynayno insha allaahu inuu dariiq u noqdo sidii dadkii walaalaha iga horreeyey inay noqdaan nabad iyo horumar beeshan halka ku shiraysa iyo deegaanada iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed intaba dalka soomaaliyeed ka sokow galmudug ayaan hadda ka tirsannahay inta badan halka ragga joogaa waxaana noo muuqata in dhismaha galmudug ee la dhisi doono insha allahu tacaala iyadoo caafimaad qabtay la dhisi doono annagu marka waxa weeye kaalintaan ku leenahay inaan qaadanno weeye kaalintaan ku leenahay ee ka qaybgalkaana waa qaadanaynaa waana rajaynaynaa insha allahu tacaala maalintii shirkan la bilaabay ayaan anigu caddeeyey ragoona waa wada maqlay dhammaanna waan isku ogeyn shirkan oo gabangabadiisii warmurtiyeed laga soo saaray ee qodobadii ka soo baxnaa ay ugu muhiimsanaayeen sida beelaha ka qayb galay dowr muuqda ay uga ciyaari lahaayeen dib u dhiska galmudug iyo sidoo kale dib u heshiisiinta soomaaliya ayaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya oo ka qayb galay waxay halkaasi ka sheegeen ahmiyadda ay leedahay in wadatashii dib u heshiisiin la sameeyo taasi oo dib u kabashada dalka qayb ka noqon karta kulanka beeshaan ay yeelatay oo nabadeed wuxuu qayb muhiima ka yahay in nabadda soomaaliyeed la helo dadka ayagu nabada yaa nabad la noqda dariskooda dadka dariskoodu nabad yahay yaa nabad la noqda dalkooda dalkii nabad ahaana dalalka kale nabad la noqda marka nabaddiinnu dadka soomaaliyeedna waa inaad ugu fasirtaan adinkuna u aamintaan inay tahay nabad soomaaliyeed nabad deegaanka nabad galmudug waxaan rabaa inaan guddiga iraado guddiga hogaaminta habargidi inaan iraado ujeeddada loo doortay oo ahayd hadafka iyo ujeeddada loo doorto ahayd midnimada horumarinta dib u heshiisiinta iyo nabadaynta waxa weeye mar hadday ahayd hadafkaasi ujeeddadaas aan ku kalsoonahay
hoggaanka maanta hoggaaminaya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka aqalka sare senator Abshir Maxamed Abshir Buqari oo kamid ah ka qaybgalayaashii gunaanadka shirka waxa uu sheegay ahmiyadda ay leedahay dhismaha dekedda hobyo Abshir Buqari waxa uu bulshada galmudug iyo siyaasiyintaba ugu baaqay hadii dhismaha dekedda hobyo la hirgeliyo in deegaanadan ay ka daba tagi doonaan deegaanada horumaraya Soomaaliya oo ay ka qayb qaataan sidii loo dhisi lahaa loona hirgelin lahaa dhismaha dekedda hobyo mudanayaali mar wooyin dekedda hobyo waxay u tahay muhiim dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo horumarka deegaanada galmudug waxaana isbedeli doona qiimaha nolosha deegaanka waxaana abuurmi doona shaqooyin fara badan kuwaas oo ka qayb qaadan doona yaraynta shaqo la'aanta baahsan ee aqoonyahanka iyo murugmaalka deegaanka ku nool saadaq la ka warbaahinta SBC magaalada Cadaado magalada badan ee gobolka Sanaag ayaa waxa yeelatay gudoomiye ku xigeenkiisa oo halkaasii lagu doortay warbixintan waxay noo soo diray wariyaha Maxamed Axmed Salaad Cagti Haaji xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka ee degmada Baran ayaa waxay duq cusub u doorteen magaalada Baran iyagoo maayirka cusub ee degmada Baran u doortay Axmed Maxamed Timir oo kamid ah musharaxiinta u tartamay xilka doorashada gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran gudiga loo xilsaaray doorashada golaha deegaanka ee degmada Baran ayaa sheegay in Axmed Maxamed Timir uu helay codad gaaraya 16 cod halka musharaxa labaad ee la tartamay oo ahaa Maxamed Cabdul Qadir Yuusuf uu helay 12 cod dhinaca kale waxaa ku xigeenka duqa degmada Baran loo doortay Xaawo Maxamuud Faarax oo heshay codad gaaraya 15 cod halka musharaxii labaad ee la tartamay oo ahaa Xasan Cali Xasan uu helay 13 cod iyadoona doorashada ee kadib la guda galay dhaarinta duqa cusub ee loo doortay iyo ku-xigeenkiisa waxaana natiijada ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland mas'uuliyiinta ka soo qaybgalay doorashada golaha deegaanka ayaa hadlo dardaaran iyo dhiirigelin u badnaa waxay halkaas uga soo jeedeen golaha deegaanka ee cusub ee degmada Baran habraaci baan inoo akhriyeenaa raalli hala ahaado waqti yar weeye waxa weeye doorashadan waxa uu tartamaya laba mudane laba murashax marka laba murashax u tartamayso wareeg koowaad wareeg guray dhacaysaa waana haldheeri haldheeri baa lagu kala helayaa xildhibaanka waa loo yeerayaa halkan anigu aan fadhiyo buu imanayaa inuu halkan saxiixo baa la rabaa warqaddu ku codaynayo buu qaadanayaa halkan ka qaadanayaa dabeedna wuxuu gelayaa meesha lagu codayna Maxamed Cismaan Qaaday Maxamuud Cabdiraxmaan Cali Qaaday siduwaha soo saaraya wuxuu dhiibayaa wasiir ku-xigeenka wasiir-ku-xigeenka ku dhawaaqaya guddiga wada arkaya dabeedna waxaa lagu wareejinayaa ninka wakiilka waa ninka codka leh Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf Axmed Maxamed Timir Axmed Maxamed Timir halkan waxaan Ilaahay mahadiisa inaynu u joogno doorashadii gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baran oo golihii deegaanka ee cusbaa oo halkan caawa inoo joogo oo doorashadii wado haddana halkan waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada ciddii ku guuleysatay gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran waxaa ku tartamayay labada musharax ee kala ah Maxamed Cabdul Qadir Yuusuf iyo Axmed Maxamed Timir Maxamed Cabdul Qadir Yuusuf wuxuu helay 12 cod Axmed Maxamed Timirna wuxuu helay 16 cod sidaas daraadeed waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Axmed Maxamed Timir uu ku guuleystay gudoomiyaha degmada ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baran waxaan haatan ku dhawaaqaynaa natiijada gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baran wareegii saddexaad waxa uu tartamay Xasan Cali Xasan wuxuuna helay 13 cod waxaa kaloo tartan ku jiray Xaawo Maxamuud Faarax waxayna heshay 15 cod iyadoo xubnaha
golaha deegaanka ee codeynaya ay ahaayeen 28. Sidaas daraaddeed waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa in Xaawe Maxamuud Faarax ay ku guuleysatay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baran ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Baran. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida hufnaanta leh ee golaha ee xubnaha golaha deegaanku ay codkooda u dhiibanayeen, sida ay ku dheehan tahay aqoonta iyo kartida iyo dulqaadka ay uga qayb galeen doorashada. Waxaan aad uga mahadcelinayaa sida xadaaradda iyo aqoonta ku dheehan tahay ee dhammaan intii ka soo qayb gashay kulankan xafladdan doorashada ay muujiyeen iyadoo xilli hameyna ilaa galabteena ay socotay doorashadu. Waxaa intaasi kadib hadalka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee degmada Baran iyo ku-xigeenkiisa iyagoo hadallo kooban goobta ka jeediyey. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh intii dooratay iyo intaan dooranba. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saaxiibkay maxaa Cabdiqaadir oo aanu tartanka ku wada jiray, saaxiib guushaadu iyo guushaydu taaduna waa tayda, aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan farayaa xildhibaanada golaha deegaanka loo bimbaan soo maray wuu inoo dhammaaday. Hadda wixii laga bilaabo waxaanu u nahay isku hadaf, meel baynu u wada jeednaa inaanu dalkeenna iyo dadkeenna u adeegno ayaa laynoo ka wadbaahan yahay. Mas-uuliyad laskuguba hambalyeeyo musharaxiinta ila tartamayna waxaan leeyahay wada shaqayn wacan, bulshada reer Barameed waxaan leeyahay wada shaqayn wacan. Si kastaba ha ahaatee, dhisitaanka golaha deegaanka ee degmada Baran ayaa waxaa ka maqnaa qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Baran kuwaas oo gebi ahaanba qaaday inay ka soo qayb galaan doorashada golaha deegaanka. Waa Maxamed Axmed Salad Cagta, Haaji S B C, magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Kulan looga hadlayay horumarinta ciyaaraha kubadda cagta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Warbixintan waxay noo sii anbaqaadaya wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed. Horumarinta iyo tayeynta isboortiska ee gobolka Bari waa muhiimadda ugu weyn ee kulankan ka dhacay dowladda hoose looga hadlayay. Waxaa ka qayb galay madaxda xiriirka kubadda cagta ee Puntland, khubaro isboorti iyo dhalinyarada isboortiska ee degmada Boosaaso. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixinaya muhiimadda kulankan ay isugu yimaadeen. Ajendihiisa iyo waxaynu kaga hadlaynaa waa horumarinta isboortiska gobolka Bari. Waxaa inala jooga halkan guddigii inoo matalayay xiriirka Puntland oo gudoomiyihii iyo madaxii tababaradu ay hadda halkan inala joogaan. Ajendaha koowaad oo aanu rabnaa inaan ka hadalno maanta ma wax badan inaan anagu idiin sheegno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa wax badan oo idinka idin ku jira inaad idinku anaga nala wadaagtaan. Arrinta ugu muhiimsan waa taa, gudoomiye, halkan hadda waxaanu ka wadnaa koobab isdhexgalka dhalinyarada ah iyo xaafadaha, koobkaas oo aanu soo bilownay 22-kii bisha August, haddana maraya heer gabagaba ah kuna socdaa si fiican. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo isugu jiray khubaro isboorti iyo macallimiin kubadeed ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in dhalinyarada isboortiska ee degmada Boosaaso ay horumariyaan kubadda cagta isla markaasna ay iska daayaan dagaalka iyo kooxaysiga. Meeshii laga filanayay in gobolka Bari ma joogaa dirtaan, waayo sababtoo ah waxaa la rabay ayaga in lagu daydo. Maantana waad u jeedaano ayagiiba waxay ku daniyanayaan meelo munaasib ahaanayn aan aanu qalmin. Halkaa waxaa gaarsiiyeyna waa maamul xumo iyo dhalinyaradu xumaata, waayo sababtoo ah maalin walbo haddii wax la iclaamiyo, wixii la iclaamiyo waa inay nabad ku dhamaadaan, nabadna ku bilowdaan. Hadda halkan waxaa fadhida nabad iyo heshiis baa ku wada fadhidaan, laakiin markii wax la qabto dhibaato iyo dagaal baa bilaabanaya. Waxaa iga talaa oo waxa weeye iga tusaalaa inaanu gacmaha isqabsanno, inaynu ka wada shaqeyno danta gobolka. Haddii aad diyaarsan tahay waxaad noqonaysaa garsoore, haddii aad diyaarsan tahay waxaad noqonaysaa ciyaartoy caalami, haddii aad diyaarsan tahay waxaad noqonaysaa macalin caalami. Laakiin mid baan ku darsanayaa, hal mid, isboortiga ma laha faquuq. Isboortiga waa isdhexgal. Isboortiga waxaa loo baahan yahay dadka dhalinyarada xaafadaha kala duwan inay markii koob la qabtay si fiican u ciyaaraan, dagaal iyo
xifaaltan iyo qabyaaladii iyo qurun inay ka fogaadaan taas waa waanayga tahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland Maxamed Ciiro iyo Mustafa Mijacaso oo madaxa tababarka ee xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa dhankooda goobta ka hadlay waxaana ay dhalinyarada u sheegeen inay jiraan horumar kala duwan oo lagu sameyn doono isboortiska gobolka Bari isla markaana dhalinyarada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan laaka dhalinyar ahaanka isboortis ahaan inaad u midowdaano iska deysaan koonayaasha iyo geesaha lagu wada baalkeen iyo garoonka weyn oo aragnay waa tagnay maalin kastana waa tagnaa waxa la rabaa sidoo u hadaya inta laba gaarin bacagaarka inta uu hadayahay boorkiisa iyo sida uu jajaban yahay waxa la rabaa laftigeeda in nidaam loo sii sameeyo dad waxay u baahan yihiin inay helaan aqoon macallimiin wanaagsan inay helaan garsoor iyo inay helaan tababar wanaagsan waaye sideedaba kooxaha sidooda jira iyo inay helaan goobtii wanaagsanayd ay ku cayaari lahaayeen ee garoonka kubadda cagta marka wasiirka salaam baa ininka sidaa ka go'antay inuu dhalinyarada isboortiga horumariyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada Buusaaso oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa dhalinyarada ugu baaqay in ay mar walba ka shaqeeyaan horumarka iyo nabadda degmada Buusaaso marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaad yeelataan hoggaan fiican iyo isdhexgal hadday tahay xaafadaha iyo hadday tahay tiimamka marka mar labaad waxaan idin ku soo dhoweynayaa dowladda hoose waxaan rajaynayaa inaynu noqon doono saaxiib dhow wada shaqayn dhow yeelanno sanadihii ugu dambeeyay gobolka Bari waxaa ka jiray habacsanaan iyo horumar la'aan dhanka isboortiska ah waxaana madaxda xiriirka kubadda cagta ay ballan qaadeen in ay ku sameyn doonaan dib u habeyn iyo sidoo kale horumarin isboortiska gobolka Bari Cabdiqani Boos SBC Buusaaso gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu abaalmarinayay 45 arday oo baratay farsamada gacanta warbixintan waxaa magaalada Burcon uga soo diray wariyaheena Ayaal Cabdullaahi Jaamac munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka ka degmada Burco iyo gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariin Hanif ayaa ahay mid lagu abaalmarinayay 45 arday oo bartay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta waxana ugu horeynba ka warbixiyay munaasabadani macallimiintii iyo waliba hay'addii fulinaysay waxbarashadani xirfadaha kala duwan ee cunto karinta iyo elektroniga ama farsamada dadka iyo ka shaqaynta waxyaabaha mobilada iyo waxyaabaha soo kale waxa kale oo la baray ardaydan cilaan saarka iyo qurxinta xarfada loo yaqaano waxa kale oo la baray cunto karinta biyo gelinta afarta xirfadood bay kala barteen 15 arday oo 4 ay hablo yihiin waxa ay ka yimaadeen oodweyne oo laga soo qaaday intay halkan joogeen ee deganaayeen kharashkooda iyo waxbarashadoodaba waxa qabtay World Vision sidoo kale waxa iyaguna hadal ka soo jeediyay munaasabadaasi duqa degmada Burco iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo waxaan kala hadmaad celinayaa gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha masar sidoo kale waxaan u mahad celinayaa una hambalyeynayaa ardadan halka ku qalin jabinaysa oo runtii la baray waxyaalaha naftooda anfici doona bulshadoodana ay ku anfici doonaan 45 arday oo ka tirsan gobolkan Togdheer iyo gobolka Daadmareed oo maanta halkan kaga qalin jabinaya xirfad la baray oo mustaqbalka la rajaynayay inay ku shaqaystaan Ilaahay waxaan idinka barayaa in Ilaahay subxaanahu wa ta'ala xirfadaha laydin baray Ilaahay idin sakhro oo Ilaahay idin ku anfaco subxaanahu wa ta'ala ugu dambeyna gudoomiyaha hay'adda barakacyaasha Soomaaliland Cabdikariin Maxamed Xinif oo isna hadalla ka soo jeediyay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashada baare tiyori hadal waxba tari waa wax inta sawirad lagu qoro la iskaga tago waxba tari waa cilmiga nabti wuxuu noqday waxa gacanta laga qabto ee horumar kale ee dhaqaale soo saara ee aqoon soo saara ayuunbuu noqday cilmiga iyo aqoonta dhabta ah ayuunbuu noqday marka waa idin rumaynayaa horeyna ma sii wada ayaan waxaan filayaa waa hay'adda ugu ballaaran hay'adaha waddanka ka jira hay'adda madaxweynaha la yiraahdo ma jirto hay'ad hay'ada ajnabiga ama caalamiga ama joogyada waddanka ka shaqeeya hay'ad aanna soo marin oo aan odhan halkaa tago halka ka shaqeeya ma jirto hay'adda inta iska timaada ama burcu iska timaada ama hargeysa iska timaada aanu iska shaqeyso shaqo iska bilowdaa
ma jirto waa hay-adu anugu aanu soo dirnay gobolka usoo dirnay ama gobollada u dirnay ayaan leh cabdullaahi jaamac warbaahinta caalamiga ee s b c magaalada burco dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay qur-aanka kariimka ee dugsiga daaruultowfiiq ayaa waxaa magaalada boorama loogu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena axmed diiri ciiltire xafladda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka baxday markaska qur-aanka kariimka ee daaruultowfiiq ee magaalada boorama oo ka kooban 13 arday oo iskugu jira 9 gabdhood iyo 4 wiil oo dhammaystay barashada xifdiga qur-aanka kariimka ee 30 jiis ayaa maanta munaasabad ballaaran oo lagu abaalmarinayo ay ka dhacday hoteelka Sowe ee magaalada boorama waxaana munaasabadani goobjoog ka ahaa waalido culimowdiinka magaalada boorama ardayda wax ka barata markaska daaruultowfiiq ee qur-aanka kariimka ee magaalada marti sharaf iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha markaska qur-aanka kariimka ee daaruultowfiiq ee magaalada boorama sheekh xasan jibriil daahir kana warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee markaska qur-aanka kariimka ee daaruultowfiiq uu soo maray iyo ardayda maanta qalinjabinaysana halkaasi uga duceeyey marka waxa weeye markaska ubaxaa soo saaraya maanta waa difaacadii saddexaad weeyaan difaacadii hore waxay ka qalinjabisay 2016 difaacadii ku xigtay waxay ka qalinjabisay 2017 difaacadii imika saddexaad ee ka xigtay qalinjabisay 2019 marka maasha Allah ardaydaas soo saaray markisku jaamacadintu juud iyo bixiyeeno tabac baa galay marka waalidintu waxa la sharafta leh xitaa waalidintu waxaan ku mahadnaqaynaa hoolka dhana maanta aan fadhino iyaga lacagtoodii bixiyo maanta oo ardayda ka firxi marka waalidintu waxa leenahay waa ku mahadsantiin meelkiina Allah inay barakeeyo wiilaadiina Allah inay barakeeyo meesha ka soo saarteenna marka khayr badan Allah inagu bedelan leenahay marka markaskan xanay waalidintu sharafta leh markiska loo soo jeesto waalidiin badan waxa jirtana la dadaasho khayr Allah siyaasi fiican ardayda nagala waraysa jirto oo habeenkii quraanka u soo akhrida oo u soo calaamadeys hadii ma way xitaa ila soo laayeen macalin halkaas aan ku joojinay Allah halka ugu daalaga bilow waalidintana maanta sharafta leh waxaan maanta gudoonsiinina shaado sharaf waa saddex hooyooyin weeyaan khayr Allah si Allah barakeeyo marka arday quraanka dhimaysana waxaan leeyahay quraanka Allah inagu sugo laabtiina Allah geliyo waxaan leeyahay arday sharafta leh maanta qajibsana waa inagu mahadinaya ardayda maanta waxay ku dadaashay ee qalinjabinaysana waxaan leenahay hani'an lakum waanii hambalyaynaynaa dadaalkiinaasi waxaanan inagula dardaarmaynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo aydaan kitaabka isku laabin oo aydaan suuqa dib u gelin istaabka habeen hadal ku dheeraane markasta towfiiq wuxuu ma taqaanaa waalidiinta iyo markaska waan ku dhiirigelinaynaa ubadka quruxda badan leed qodaxda u quureynin maxaa diiday meesha uu habeen iyo maalin fadhiisanayo inaad ma taqaana ilmahaaga u hagaajiso idinkaa weydiinayay iyadoo aakhira ka khayr badan tahay bay ilaahay subxaana watacaala oo ka baaqinimo badan tahay marka markaskana insha allahu tacaala dhismaha loogu dadaalo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulaha iyo macalimiinta kale ee markaska ardayda ay maarsa sanadkan qalinjabinaysana waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala idin barakeeyo qur-aanka iyo cilmiga aad barateen halkaa ka sii wada joogtay qur-aanka xifdigiisa waxaan idin leenahay waalidiintu ha muujiyaan qur-aanka weynayntiisa iyo sharfintiisa sidaasuu inankuna isna ku sharfi doonaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى قد كان لكم آية في فئتين التقتا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم واعبد ربك حتى يأتيك اليقين سبحانه فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن والجنة الكافر حديث رواه مسلم عليهم سلام نجارا حديث رواه مسلم بسم الله عن ابن عمر رضي الله عنهما قال أنها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن القصع المتفق عليه
dadaalka habeen iyo maalmahan muujino ardaydana inay dadaalaan وأنا علمي جوال جهد يا يوم علمت إنجليين أنا عندك خسائر القرآن كون لما ينورني من بعد ما هو هذاي وقدام بنتي وحال كاسي أبال مارينو يتشوي سلكو قدام سيء صدق يتبان كاردا يدا ما يستطيع برشرة يحفظ القرآن ككريم كا كبح هذا المركز كدار التوفيق أحمد ريع التراء ورك ورباهنتا إس بي سي بورما اللي بعنا ده قلها ديجان كدقمة القبيلة يا يا وحاي شين كالفدي قودي سيدي دي طبناد وربحينتان وحي نوسي انبقادة يوريهينا محمد ودين او نواسو ورما مقالة دا قبيلة اي قبل كقبيلة وحمان تحلبانة دا قولها ديگان كقبيلة وغفر ماي حارون تا دولة دا هوسي اي تقمدة قبيلة كالفدي سيدي دي طبناد اي قولها سي وحانا كسو قيب قليشان اي طبان مداني اي چنتها يو جيدة دا كالفدي قاني اي اها لابا قضب او كلا اها falanqaynta iyo faaqidada intii golow kala maqnaa wixii uu qabsomay waxa dhiman iyo waxa soo socda qodobka labaad oo ahaa islaab xaadasho iyo turxaan saar ka dhana muddadii u dhaxeysay kalfadhigii 17aad iyo kan 18aad oo golaha deegaanka gabiley soo kala dhex galay khilaafkaasi oo xubnaha golaha deegaanku isku laab xaaran doonaan si loo dardar geliyo shaqada iyo wada shaqaynta golaha dhexdiisa duqad degmada gabiley ahna gudoomiyaha golaha deegaanka gabiley maxamed amiin umar abdi oo shir gudoominay kalfadhigani ayaa ka warbixiyay maanta taariikhdu tahay 6-dii bishii 9-aad 2019 waxa hoolkan shirarka dawladda hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada gabiley kalfadhigaasi oo ka soo qayb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo labada qodob oo mid noqon doono warbixin sida caadiga ah muddadii la kala maqnayo wixii hawla qabsoomay iyo warbixintii golaha xaq u lahaa la siin doono iyo qodobka labaad oo adeysa ka warqabtaan kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigii 18aad muddadii u dhaxeysay waxaa khilaafo baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay uu iska dhamaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay hase yeeshee si loo sii dardar geliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iideysano turxaan saar marka aad baan uga mahad celinaynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay maanta insha allahu tacaala waa furmayaa ilaa galabtana runtii golahooda joogi doona insha allah aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka waan idku mahadsan tihiin xildhibaanada hal xildhibaan waxa weey fasax buu ku maqan yahay iid xasan cabdi xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin waayeelna xaji telefishinka qaranka gabiley waa maxamed cabdi cumar maxamed wadin warka warbaahinta s b c gobolka gabiley gudahaan daawadayaal waa nagayntaas warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe telefishinku ku leeyahay magaalada boosaaso warkan warka xigintaa ku kulmi doonna waxaa idinkaga tegana sidaas iyo nabadgelyo